madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sabootina la qaatay 33 arday oo ku guuleystay tartan ay u galeen deeq waxbarasho oo dalka Taiwan ay siisay Soomaaliland. Kulan kale sabootinta oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubna ka mid ah golihiisa wasiirada, madax ka socotay guddida tacliinta sare iyo safiirada Soomaaliland iyo Taiwan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. aad baan u ballanayaa dhalinyarada imtixaanka ku guuleysatay ee maanta kooraskan u baxaysa rag iyo dumarba. Waxaan ballanayaa waalidka ku soo tabcay, waxaan bogaadinayaa safaaradda halkan ee Taiwan oo ardayda horeysa waxbarasho siiso si hufan imtixaanka u qaaday oo malaha tiro kuman ka badan intay soo doonatay dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsanay imtixaanka ay laga helay sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa. Wara waan leeyahay hadda tiradu way yar tahay, insha allah kuwa dambaa badan doona isagana waa mahadnaqayna. Anuu maanta markii la yidhi qolaa waxaad tii sagootaysa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa ayaa waxaan xasuustay maalintii aan halkaasoo kale marayay dadka reer Hargeysa ee malaha da'da weyn dhexdhexaad ku jira sidoo kale dhexdhexaadka ahi way garanayaan qabtii ina xasar ku waa la garanayaa intii bidaarta laga madax ruuxayse inta kale meel garanayaa kolay Ahmed Siciiga qoladii warka ku sheegtay waa warkii maalinta horta maalintaas in Hargeysa ka baxay anigu siinoo kale aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa idinka iyo waalidka iyo qarankaba qolada Taiwan waan u mahadnaqayaa. Idin dardaari mayno, maskaxdii bay ka muuqataa, imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa, duruufaha wax kusoo barateen oo fiicanayn bay ka muuqataa. Haddii la eega duruufaha wax baratay annagaad ka wanaagsanayd, waayo annaga iskuulladeedu elementariga ilaa secondariga waxay ahaayeen perfect, ama dowladda boolad ha ahaado ama day ha ahaadee wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax nidaamsan buu ahaa. Laakiin idinka waxa laga yaabaa 10 iskuul bedesheen oo kolba mid private gee ku kala gee waalidku iyo tabacay marka waxa loo ballanaa in mustaqbalka dalka wada nisno idinka u soo koraya waqti fog ha moodin waqti halkaan ma doontaan sidan oo kale war ku dardaar doontaan qaar baroodi soo gaar doontaan insha Allah anagoo baribeen ina cigaar iyo noogan jireen anagoo siina iskuulada ah marka madax dalka noqotaan waa riyooli camud buu noogu yimid sababa prime minister ah markaas uu insha Allah marka madax dalka noqotaa taanku aanu xisaabin riyada lahay laakiin waa rasuul mid halkan isaga waa halkan rasuul mid marka ina Britain rasuul waa dalal laga yaabo waayo wasiirada ay qaar badan baad yar oo ah wax badan bay ka weeray ay ardada 20 full scholarship haysta 10 baa waalid ka bixinaya Soomaa inta waalid ka bixinayo tigada dawladda ka bixinaysa tabarka hadana tigada ka bixinaysa aad iyo aad baan idin habaynayaa mustaqbal fiican baad idin jeenayaa. Axmed Xamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.